شركة جرايد وحن كو قبرينا حرونتا كوميشيكا دورشوينكا قرانكا نوكو ور ان ميديا كهلناي وجوابينا قدوميها سونصف ورورهانتي رين اوغبكو ودا شقين تحسبيادا يو دولد اما حكومتا كوميشنكا يهيدها ان دولد حين محايدي سونصف وهايد إن إنتان ميديا اللي سوق لين لقوا ده تشدوه كل بحال كحال مرة يو وحنا عطينا إن أهل كان إن كم وقته قدومي أسانسوف إن أنا فهم سنين وحنا لو قلت شيء ده عقبها هور تاجا كوميشن كدور شو ينكا أما دور شو ينكا لقبنا يو إنه هور يلا قوسو مديسن لبيو تبانكا ديسمبر لقوا ده كوني سكاري تبانكا وآن حسبيو ده يد حكومة ده iyo commission koo kasoo shaqeeyba aan isla diidanayn aan halka waxaan ku cadeynaynaa commission ka doorashooyinku inuu ku aasaasayay sharci aan wadankana waa wadan shuruuc iyo xeerar ku dhisan oo aan la baalmareyno qof intu iska qaato aan wuxu doono ama meeshu doono la maray marka commission ka waxa lagu magacaabaa sharci nidaam sharci baana loo maraa haday xubnihiisa tahay haday tahay waqtiga joogayaan iya haday tahay awooda ay leeyeen awooda doorashada iyo diwaan gelinta iyaga u xilsaaran oo qarankan u xilsaaran ugana la xajeela badan qof kasta inay doorashadu sidee noogu dhacday 2017kii 13kii November ay noogu dhacday tana anaka qof kasta kala la xajeela badan waxaan u sheegaynaa gudoomiyaha in aanu fahmin aanu u baal marayna xeyndaamkii dowladnimo iyo nidaamkii dowladnimo isagoo oo commission waqtigii si ku jira oo leeyay habaneeyaan kuraasidu amar ka bixinayo isagu ma aha ka amar ka bixinaya isagu ma aha kala gala tashanayo waa hay'ad asaasiga aan u ahayn xagga siyaasadda iyo shuruucdaba ee ah hay'ad maxayday aan dowli ahayn marka waxa ay inuu garto xayndaamka sharciyo ku isaga ku hareereysan hay'adnu waa hay'ad ugu sareysa marka doorasho noqoto markay noqoto diwaan gelin marka noqdo shuruucda la xiriir oo dhan waa hay'ad haysata waxaan aanu maxayday run ahaantii ka xunahay isagoo oo ku arabaabay miidiyaha la dhageysanayay inuu ilaahdo saddexdii xisbi la wada shaqeyn lama laha commissionka halkuu ka keenay isaga laga doonayaa inuu been fariimay maxayday gudoomiyaha maxayday guurtiga halkuu ka keenay isaga laga doonayaa inuu yiri commissionka uu been fariimay oo uu yiri waxay yidhaahdeen ama eedeeyeen madaxweynaha xisbiyadoo dhan iyo labada golaba halkuu ka keenay isagan su-aashaa dib u weydiinaynaa oo aanu maxayday ka rabnaa waxaanu markanu dhageysanay nooga soo baxday inuu yiri gudoomiyaha guurtiga lamaan kulmin laakiin miidiyahan ka maqlay dee nin mas-uuli ama qof mas-uula maaha afkiisii waxaanu arkaynay oo kale inuu ku hadlayay afkii suuqdiga ahaa ee magaaliga ahaa oo madaxweynaha qaranka oo sharaf ka mudan uu lahaa bahashii aday ka hortaalaa ee bahasha riix adeer maaha maxayday sida loo wada xiriiray dowliga ah taasu maaha doorashadii u muddaysnayd timelinekeedii ama jadwalkeedii waxeedii oo dhanba waa diyaar waxaa la eegayaa in maxayday madaxweynaha saddexda xisbi ay u diyaar garoobaan dadweynuhu diyaar garoobo saa lagu galo doorashada maaha in la dhabar jabiyo iyadoo la wado isu keenid waanwaan isla tashi iyadoo la wado in la dhabar jabiyo maaha oo dhabarka laga wareemo waxaa le qaranka qaranka u taalaa qaranka aanu ka midnahay kulligeen inaynu gamcaha isku wada qabsanno si doorashadaasu ay noqoto doorasho tii aynu qabanay 2017kii oo kalaa kala diriddan uu gudoomiyuhu ku dhawaaq u leeyahay haday ku hortaalay kala dir anagu waxaan u aragnaa sifa sharciga madaxweynuhu sharciga kama sareeyo qof sharciga ka sareeya ma jiro sharciga la maraya inayow markaa sharciga habaal marin caqabadahan aanu sheegnayna maaha commissionka caqabada caqabadu waa shan caqabadood oo ay nala qaateen xisbiyadu waa xataa xisbiga wadani uu sheego in shanta caqabadood ay hortaagan yihiin maxaydee in doorashadii qabsoonto waxaan uga mahadnaqaynaa halkan madaxweynaha oo run ahaantii ilaa maalintii uu kursiga ku fadhiistay diyaar u ahaa marka soo iska aragna arrinta doorashooyinkaba inuu isagu xaggiisa ka diyaariyey wixii kaga habboonaa
inuu isagu markii ugu dambeeyay inuu yiri budgetka ana maxayday meel aan ka keenaba keenaya marka waxay u eegtahay inay ka go'antay commission doorashooyinka inuu doorashadii qabto inay ka go'antay madaxweynaha iyo xukuumadiisu inay doorashadii qabtaan marka golihii baarlamaanka ka go'antay xeerarkii waa hadda lagu jiraa ee doorashada markaana waxaan u aragnaa inaan maxayday laga duwin wadadeeda wadadeena laga duwin oo aan laga dhigan mashruuc yaan mashruuc laga dhiganin komishanka doorashooyinka ee maxayday qaranka shaqadiisina uu haystaa.